talabadan qaadna waxa weeye anagu doorashooyinka waxaanu u gelinaa sida soo kala horayaan aqbali mayno doorashada madaxtooyada oo la qabta mooyaan mid kale taa weey go'aankayga maxamed xaji yuusuf waabeeyo oo ka mid ah gudoomiyaha ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo warfidyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa waxa uu ka jawaabay eedo uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliland xisbiga mucaaradka ah ee wadani gaar ahaana gudoomiyaha xisbigaasi xirsi cali xaaji xasan taasi oo ay ku tilmaameen gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha in xirsi cali xaaji xasan uu yahay mid munaafaqa sidoo kale gudoomiye waabeeye madaxweyne biixiya ayaa uu ku eedeeyay inuu doonayo inuu muddo korodhis samaysto isagoo arrimaha ayo arrimo kale ka hadlayeen waxa hadalladiisii ka mid ahaa runtii waxaad mooddaa in maanta uu dalkeennu ku jiro xaalad majra habaabisa oo ka muuqata xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxaanad arkayseen oo saxaafadda kala socoteen jawaabahooda isburinaya ee aan isla haysan ee middowx uu odhanayo waa markii ugu horreysay ee xukuumaddan aan ku arko qof mas-uula iyagoo u jawaabayo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ku sheegayaan munaafaq oo idaacaddii iyo radiowgii iyo telefishinkii qaranka laga sii daynaayo iyagoo ku tilmaamaya sida munaafiqii la odhan jiray cabdillaahi bin ubay bin salo oo aad arkaysay t v-gii qaranka oo maantao dhan ku celcelinaya cabdillaahi bin ubay bin salool ayuu qofkaasi la mid yahay runtii waxay ku tusaysaa un jaahilnimada iyo leefalka ay dadkaasi ka taagan yihiin marka ay noqoto u jawaabis xusbiyo sharci oo mucaarid ah waxaad arkaysaa iyagoo leh qofkaa dalkaanu ka qabayna waxaad arkaysaa iyagoo xisbigaa qaranka ee wadani ee baarlamaanka haysta ee caasimadda haysta ee gobollada kale oo dhan xukuma iyagoo le waa urur runtii waa jahawareer sharci iyo mid siyaasadeed haddaba talo goormay bilaabmatay waxaan xasuustaa heeska caankiiyaa baa odhan jirtay goormaan ladnaanayay goormaan liibaanayay waxaan filayaa goortay bilaabantay waxa weeye markii madaxweyne muuse biixi xeerkii uu baarlamaanka u gudbiyey ay yidhaheen waan isku ciyaarayna inoo soo celiya ee xisbiga wadani uu qabsaday kongareskiisii waxaana ka horreysay guuldarre ka soo gaadhay xisbiga kulmiye doorashooyinkii isku sidkaraa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyagoo diiftii qaba ayaa shirweynihii xisbiguna dhacay waxaanay taasi ka liftay inuu ku yimaado khalkhal siyaasadeed waana markan ay odhan doonaan xeerkii waan iska ciyaarayna inoo soo celiya aanu berigii hore gudbinay ee la odhan jiray uu madaxweynuhu dib u celiyey waxaa la yidhi nin baa wuxuu nabcaa meherad nin meherad haysta buu nabcaa waa hargeysa dabeedna qofka sii gelaya wuxuu odhan jiray war ka joog war ka joog halkaasuu fadhiistaa dabeedna qofka dee maqli waaye galaa ayuu dhaha wallaahi saddex daqiiqo ka hor ehelu jannu ahaa ka war iminka madaxweynuhu dhowr bilood ka hor horta dariiq toosan buu haystay oo wax waliba ay oka yihiin jahawareerkani wuxuu dhacay marka laga dhaadhiciyay madaxweynaha inuu xeerka lasoo noqdo haddaba maxaa isbedelay ee ku kalifay madaxweynaha horta sideedaba madaxda dadka la kulmaa saddex waxbay kala hadlaan saddex qodobun bay kala hadlaan inta badan weliba madaxweyneyaasha dadka gaadhaa qaar way u nasteexeeyaano wax wanaagsan bay kala hadlaan qaarna waxay kala hadlaan danahooda uun wax kale uma dhaafaan qaarna waxay kala hadlaan waa dad systemkan ku dhisanoo spoileriska dadka loo yaqaano khalkhaliya maaragtay doorashooyinka weeyaano waxay kala hadlaan wax ay doonayaan inay bawarkaasii haystaan oo iyaguna ka faa'idaystaan systemka maxaa markaa la yidhaha haddaba marka sheekooyinkaa looga sheekeynayo matalan weliba madaxda afrikaanka eeda jeer ku dhacda waa kii marhad raawl lahaa dhalinyariya waaye dhabba aanu hadalleh haddaan digo xilkaan sida miyaa ruuxi dhaamo la dhaafshi helaya dadku markaa waxay ka dhaadhiciyaan qofkaas inay yidhahaan matalan shantii sanaa dhammaatay shantii sano way kaa dhammaanaysaa waxaa laga yaabaa in lagaa guuleysto
waxaynu u baahannahay laba sano oo dheeraada waxaynu u baahannahay inaad mashaariicdii aad maxay haytoy aad halkaa ka sii wado waayo mashaariicdan kuwani naga dambeeya waxaa laga yaaba inay kharibaan waxay u tusaan sidii wax aan laga maarmayn yaa ruuxi dhaamulay dhaafshi helaya adi si aad barro kale waana barta uu ka bilaamaa dictatornimadu ka bilaabanto iyo spoiler isku dadka wax kharibaaya ka bilaabmaan waa true story dee waa wax dhaco oo dadka dee maratay looga sheekeeyo taasuu qaatay madaxweyne wuxuu wegyahay sidii mid taa qaatay madaxweyne horta hal sano oo lagu kordhiyo oo wada qaylo ah yaanay kaaga fiicnayn waaba intaasaad heshaaya inaad doorashada xilligeedii ku qabato oo 5 years xalaal aada iska qaadatata ila waaba intaasood heshaaya dhiire baan ku leenahay dadka qaar baa yidhaahdaa muddo kordhintu sawtii dhowr madaxweyne horeba loo kordhiyey maxaa ku jaban horta muddo kordhintu dalkan dee meelo badan buu soo maray waxaa jira madaxweyneyaashii hore laba madaxweyne hore waxa lagu doortay bashir beele 300 oo qof inka yarba hadday doonto dooratay marxalad bay ahayd madaxweyne daahir yaale waxaa lagu doortay cod sanduuqa isagaa bilaabay laakiin voter registration marigaa muu jirinoo dadku inay dad kaadli may codan jirin iyana marxalad bay ahayd waxaa timi tan iminka isagu u joogo waa madaxweynaha waxay inoo dhammaaday xidii doorashooyinkii hore oo la kordhiyey oo dhan matalan madaxweyne riyaale marka laga bilaabo iyo madaxweyne siilaayo diiwaangelin un baa lagu kordhinaya ama doorasho baarlamaan ha ahaata inta badan midmid yarif duruufo kale iyo way jireen laakiin diiwaangelin baa lagu kordhinaya horta diiwaangelinta iminka systemkeedii meel baynu iska dhinay way noo dhammaatay diiwaangelinta iminka gebigeedaba bil baa lagu soo koobaa 2 bilood baa lagu soo koobaa 3 bilood baa lagu soo muddo kooban baa lagu soo koobaa markaa xilligii diiwaangelin wax lagu kordhin jiray way dhammaatay waxaana u dambeeyey doorashada iminka golayaasha iyo deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha halkaasi way ka dhammaatay wax la yidhaha diiwaangelin markaa madaxweyne taasi suuroobi mayso madaxweynaha iminka markii dhacaysay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka isa saaraa madaxweynuhu wuxuu isagaa bixiyey lacag qasnada qaranka wuxuu ka soo saaray lacag 80% haddaana kaba badnayn 90% 10 million ku dhowdhow ayuu qasnada dowladda ku soo saaray uu ku bixiyey doorashadii waa tii baarlamaanka iminka fadhiya iyo deegaanka markay iminka timi tiisi 35% ayuu ugu daray miisaaniyadda oo 3 million lacag ah iyo wax yar halkii laga doonayay 50% inuu bixiyo waxaana intii kale ku daray golaha baarlamaanka cusub madaxweyne faxalsanidaa oo dhiirinidaa markaan adiga lagu dooranayn lacagta qasnada qarankaad soo saaraysaa waad ku bixinaysaa markay taadii timi adiga lagu dooranayana 35% baad bixisa uruureeg badanida oo arbash badanida markay taada timaado sida aad doorashooyinka kale geesiga ugu tahay aada lacagta qaranka u bixinayso maxaad u bixin laaday taada markay timaado waa warwareeg iyo arbash baan u arkaa taana waxaa jira madaxweyne ragga maanta kula tartamaya waa raggii 2017kii kula tartamay iyadoo madaxweyne iyo xukuumada wada socdaa ay ku dhisayaan waanaad ka guulaysatay maantana waxay diyaar u yihiin adigoo madaxweyneah oo adigu waxaagii bay sohayaan inay kula tartamaan oo ay kuleeyihin doorasho qabo waa maxay baqashadani adaa madaxweynaha markii hore madaxweynaha ku dhisayay bal taana dee maanaan fahmine adigaa sheegi madaxweyne waxaad madaxweyne u tahay waddan fragile state marka fragile state-ka laga hadlayo waa waddan daciif ah oo burburi kara fragile state indigas countriska haddaad eegtaan weliba waxay nahay inaga kuwa la yidhaha very high alert ee si yar u burburi kara waayo dagaalo sokeeya laga soo baxay muddo afrika oo dhan baa waddamo inaga waaweyn baa fragile state oo laga eego security-ga iyo waxu dhowr waxbaa laga eegaa waddankaasaad madaxweyne u tahay fragile state-ka xataa waxaa ku jiraa group grievance waxa la yidhaha gruubo cadhaysan baa hadii jir iskaga jira ciil qabayaal ma maqasa fragile state-ka way ku jiraan marka haddaad baadho bahalkeeda waddanka
يدير ببركة واحد مودة دب قريسن إن السيستم كيم كتران هي بالواقع بنينا كاسوا منافق وحاس واحد موتشيان يعني. ودن كبربورة يبي أي موتشيان يعني. كذاب أنا لنا وحينو محيه تي كل واحد من الحوينا وتهي ودن كتشرة نيجاتيف بيس وعليها نبت قليلين ما تكف عنا ومن ما ينسى تتكو عمل لاي هاي خلاف باكرة خلاف كيف عركة يسكو شرعي ما انتا وعركة يسان قيلة دان قيلة دا سي حتى ما القشيال سي ما القشيالياش عالمي قابي هوسو لكتا وقوري هدا دي مكي استادو لسو قوري تتكا قاروح يكواني يعني برهورتا واحان لين حول عان واتلا يسكو قيلة ايه تاسر وحي سامين كو يالي سادقا على حدالك اديقا مدح ويني كم مسؤولة قيلة دا ايه خلاف كينا دي ريسو نيجاتيف بيس كوحا كمينين دوميستيك كونفليك وحا لاي لاينو تشرو وخلاف قداي انو تشرو مدحوينها دا انو يريعت كي يرين لها اياه وضع مركاتانا وحا لها مدحويني انا تكون تو دابا وعن ان وحا وحا تشرا وحا لاي ان بدل لي سويدية حسبيقا وداني وحوكا قبا ورهضا تي محكمة دابا وصبور ديار كيسين هو دري بس بيسكو كالسو نوي ورهدا إلا فرو مدي دنا لكن وحوي حيركي مركي الدولة ده هساي محكمة دو كسارتي وحوي بحي إلا وافتشي حيرك الدور شوي ديار بوي حسب قوة دري إنو كلا شقي ديار بوي هاي إنو وحي كلمة كلا حول قلو رجع دوري إنو ورهدا فرتان ديار بوي حسب قوة حياتي ودني إنه كرش قي وحي إيه حكومة دبوا وحي شرعية البرلمان هذا مريا الكستور رجع هل كاتجي ما أنت رجع محكمة تشوقي مرك الله جرب مشاهد عبد الله الدروال ورنتي سعي كجو أنت هاي إنه حسب فرته من دل كانوا سوا هالجماعة وح بدن كله ده تكون سوا لوين يعني لكن رجع كله بدن كودو وإنا فهمنا بلي لهايو بدن كودو ولا إسك فهمية لكن عبد الله حسين إمام درول ورق بالشد نوانين بالشد أنا كله بحياتي تاريخ لكن رق بدن أوكله تنوعين يرون بالك والله فريدة بالله لقى السؤال بلي هو الهودة والله إسكال صعدة ودم بين ماذا حوين ضل كعب ماذا حوين هكذا بوقي سينو يرادة ده مسؤول كعب إن أنا لين الحد حد يشروا وحن الحوينو أنا جمر كي يقدر بيسي بورج هذا يشرين وحن كارو لما يسنو كرن مايو مرا أنت دت كان حلاي حكس النقطة كل يرو أنت كل يرو حنو بحنا ودورش دورش من الحوينا ينو بحنا وعمر كي تعاد النقطة لما وروريه عمر كي تعاد النقطة بخيل قوم النقطة حن تذا قرنك وعب إن بقول كيف شاني ستون دورشو 50% لقاعد دوني أو أنت كلا وضم هذا إن عاوية هاي كنت تلاقي لين إن بقول كيف ستون هي وحير في درتو نسانيت عن قرن لها أرين تاسي سوق قبل قبل دورش هذه مدحتوي دنا إن أقبل وحنا كسوع العزين تهال كان السعودي إن مدحوني متكرم دوني من لحق حكومة كمان المقال من لين متكرم كسوها قاطع اللي بقوم حي عبسي لها سهل متكرم تهال أكبر قاسم حي مدكرين تا وين موقتا وحي هادين ممكن برسس كودي بلابا كوبيشا كقنم والله جوا ذا شقيين إن محي هتوي هنان كي كوميشن لا جوا ذا شقيين وادار كي سعيني سهر لجان إن ورهضة برس ورهضة برسس كيدا بلابا مية لكن ورهضة دور شمها وأنا ذاك يسأيني إذا وأكو يحض لي إذا عدوا البو أكون كشرة إلا سد حدا صوبحة أي أقلي دونا محي هتوي إن إن إن, إن عفيان كي كم غليسين أو سير كي كم غليسين صدح هذا صوبحة هي ملح توي وترتمي تونا تام عن هي دمحون غنية مركز نوفمبر أي ملح توي تهاي ديسمبر تاني لعدو وحوي يعني ديم الدكورين بهالقاعة هي كولا وأنا يعد هاي وفدي دي إيه أستانتي دي إيو شقد يدينا وين مغطى والله وأنا طلبة غاز اللي بتجي عام أنا قلت دورشوي إنك وحنو وقلي الناس اللي وصل كله ريان أقبلي ما إنه دورشة ملح توي ده أول قبتم ويا أنا بتكلم تاوي قوان كيغو
وأنا نمك حيرك قرن كتبين أي ده وحاس كشيء وعي وحاسو كرينا إنستيوشن قرن أي كوه الله إنستيوشن كوه الله يمكن إنستيوشن قرن ما نروح قصري مركو ليه وعور سكرم حاله وسارد داخل جموع شفت بعدها يا بالله قصن ما إنه ووسارد يدي هكوا أنتوا ما وحاسو كرين إبراهيم شكر سي بي تي في حرجيسة.